waxaan goob joog u ahaa shirka ee Eldoret waxaan goob joog u ahaa masuulka ah xaqiiqdi qaban qaabadiisa ka shaqeyntiisa shirka ee Bagathi Kinairobi waxaan xasuustaa lacagaha ku baxay European Union ka bixin lahaa way diideen kee jabkeeda ka bixisay ma jiro xaqiiqda ma jiro dal saddex sano marti aan noqon kartid adduunka meel ku jiri kara malaha meeshii kale ka dhacay meesha saddex sano marti u ahayn ayagaa nahaayay waa ku heshiinay dowladan ku dhisanay dowladda muqdisho loogu diran waxaa taa kaga sii daran intay naga da yimaada ma dhihin dowladda waxba ka rabnaa waa isagay dhaafin aniga isagay dhaafin waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo inaad diga ku doontaan salaam diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre oo dahay kulankaaga caawad iga gaarsii naga gaarsii bulshaweynta gaaraan ganacsatada iyo jaaliyadda soomaaliya erga jaaliyadda waaba la diiday aan ilaa bulshada soomaaliya ku dhaqan kenya salaantaasoo ay igu duntay salaan kabacdi waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo ganacsatada Sleep Business Community and the Business District Association oo xaqiiqdii waqti geliyey juhdi geliyey inaan caawo xafladdan quruxda badan leh oo emotionkayga taabatay oo dareenkayga taabatay dad badan oo malaayiin Soomaaliya oo life u daawanaya inaan caawo ay dareemayaan sida nuxur kale qalbiga wanaagsan leh qushuuca leh aan loo soo dhoweysan anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku joogo mar kale aad u mahadsantiin waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahadceliyo shaqooyinkii quruxda badnaa ee la qabtay xaqiiqdii safiiradii iga horreeyay saddexdii ugu dambeysay ilaahay kheyraadsiiyo shaqo fiican bay qabteen aadaan ugu abaalhaynaa shaqadii qabteen guulahoodii iyo wanaagii qabteen aniga hadda arkaayo waan ku mahadsan yihiin ayaguna shaqadaan ma qaban lahayn haddaysan garab iyo awood iyo taageero rasmi aysan ka haysan ganacsatada soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed safaarado badan oo soomaaliya ku dayacan caalamka waa safaaradda keliya ee dhaqaale la geliyey ee hanti la geliyey oo si qalbi ah loo dhisay safaaraddeeda waa safaaradaha ugu qurux badan ee lagu faani karo safaarado badana kartis fiidi ugu yimaado aad bay ula yaabaan qaar baa abaarminta degan qaar baa one floor bilna degan dhullo oo intaa ballaaran safaarad soomaaliya leh inay saa u qurux badnaato idinkaa mas-uulka ahaa waa ku mahadsantiin arrinta xiriirka labada waddan caawa laga wada hadlay waqti dambena way tahay laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo soo dhaweynta ay bulshada soomaaliya soo dhaweysay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya waxaa iyadana barbar socday soo dhaweyn aan ka liidantaas oo aada u wanaagsan heer sare ah oo madaxda dowladda Kenya oo u horreeyay madaxweyne Ruto soo dhaweyn aan caadi la siiyey waxayna muujinaysaa xiriirka labada waddan meesha uu gaarayo waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkoodu fiican yahay shaqo fiican baa la qaban karaa labada waddan xiriirkooda aad u wanaagsan yahay waxaana kasoo shaqeeyey sida mataqaan xildhibaanadeena noo sheegeen xildhibaanadii Kenya ee joogay ganacsatadii xiriir lasoo dhiso ahaa laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig waa la istaalay waa lasa nool yahay dad ehel ha labada dhinac kala degan xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo mas-uuliyadda markay isaaran aniga safiirkaaga soo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyadeeda waxaa la iga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas uu siyaadkaado aysan dhicin in wixii nagu dhacay afar sano ka hor ay ka dhacdo oo ah labada dal ma dhici karto in soomaaliya iyo kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii madoobayna soo maray labada waddan waxaa jiro taariikhda waa laga hadlay xildhibaanada ka hadlay caawa ma doonaa inaan ku noqdo waxaan goob joog u ahaa shirka ee Eldoret waxaan goob joog u ahaa mas-uulka ah xaqiiqdii qaban qaabadiisa ka shaqeyntiisa shirka ee Bagathi Kinairobi waxaan xasuustaa lacagaha ku baxay European Union ka bixin lahaa way diideen kee jabkeeda ka bixisay ma jiro xaqiiqda ma jiro dal saddex sano marti aan noqon kartid adduunka meel ku jiri kara malaha meeshii kale ka dhacay meesha
سدح سنة مرتوهين أيها النهاية وكوي الشيني دولة كل سنة دولة مقدشة لقدرن وحتى كالسي درن انت اللي قد دي مادة مادة دولة حما كربنا ويسكي نافين أنا يسكي نافين معنى حكوم الجنس إن الطاعات كأن صومالي إلا هي لتسل دولة وشيء إلا دولة رسمية لتمركة كيني وحنو قولي هذا عبارة عاليين مركة لقاها القراسي مركة لقاها وحاجة القحوية تفرب الله لحد الجرم سأقول الله سبحانه وتعالى لفتي من اسمدنا كسعود سنة من الحلاها والشيء بشي ستانة تضويت وكيدي قحوتي لفتي سبحان الله وقال هذا إني أود ويشاء إني سيرفس الدولة بحسيها لان قحوتي وقوبة لنا صومالي وحي وحدتك لو قل كارا يوان صومالي كنت لقل أي أهد يقان دولة قادتين على قمت وحد دوان نسكود اللح بلوت كور إلا فرو حدودها لبضل دل هكذا الباقلي رسول الزهراء مر بإمارة بيش فبرو ران تيدا وحان ربنا هدي إله الكريم حدودها دي بالله فرو سيد الله بضل دي ددك الله بضل إنع أي مرور في عقو إهلان قلو إن كان بديدك أحلوغا أتكاضو هدي ددكو إهلان نبض هدي ددكو إهلان نقالي قلو إن كان بديدك مصر بحق الكرام مركا الله بضل ودن هشي زيود قالي أرنتاز إلا فرو دكا إلا فرو قلع بحيار الباي جروتين كان إن حلوغا هلو وعيدنا ربنا حوالا كتابتو أريد كسابسا كبيرتان كيس أفريكا إذو كما نقولينو منطقة حليبان كينانا حتى كنواجي أريد أرنوي مدير الواي حقيقة وحال نوهر إلا أفر بروتوكول ودوار لما دون هدي الله إلا كريبا نكينا مرها دي لقصو بريس أفريكا صومالي محي أود ويالا إسا كان حسيت هذا الصومالي نادير هذا كارهان إن ودن كان وحوالا كتابتان ما حا صومالي إلا تربطك ودن يجرو إن كان لك كيسان وليب وحان حقيقة أن ربعنا بيز الكوميونيتي هي مدحة كلام أم وجيو بل دتك سوما لربها كنور أو دمت يوروب تجي يا عروت كل ذي وحي ربان ما راح أياد حسينا وحكيم الدرك كير سابتوا مع دول بروك أديار سن يوحى أديار سن يا عبد وحي ربان ما هذا اللصو متقان وحبرش اللصو عروت اللصو من مركا dadka soomaaliyeed waxaan qiyaas ku wadnaa anaga dabiyaaqada sanadka 2004 ta soomaalida imaaneysa Kenya inay saddex jibaar noqonayso oo qurbaha ka imaaneysa oo dhaqaalahoodu wato oo waxba rabin oo ayaga shaqaalaha halkii qoys ee meesha aan imaado saddex qof oo shaqaaleynaya gaari u gadanaya hanti u yeelanaya dhaqaalaha soomaaliya isoo galay Kenya waa dhaqaale aad u weyn marka xilligi waaga ahaa Kenya waa nimad halbad baadis way soo dhaaftay haddii wax yarta contribution ka geysan Kenya laftigeeda oo dhaqaaleeyay sidoo xilligana waxa arnaa arintaas u diyaar garow xul ilaahay inay rabtaan waxaan baa qodobka labaad oo taabanaya waxay tahay hawlaha safaaradda iyadu hawlo badan ee safaaradda wadaa haddii qof baa ka dhawaajiyay magaalada Nairobi safaaradda way ka muhiimsan tahay meelaha qaar kood al-Adis markii ilaado inta hadda aan joogo safaaradda maalintii 200 qof ah loo qabtaa 200 qof ma jirtay adan wasaaradda Soomaali ku taalay loo qabto معنى ذلك مركو حين موجودة إسا سفارته إنه مهموتها شعب كل غان كيه أو دنب بدن قبطه وحانا قل ربائينا ترحان بحكو سمينه حوغا وحا جرى درين بدن أجرو الرمى بدن وحا سمينه رفوما عند معصنا عنا سمينه الرمى باسبورك ومركا غربت كل إرادو وحان دونينا وحو وفوت ودقسيها بدن لي إلا باتن يفرصا عن هلو هدو صغفك الدين بلهن لباتك المهين مركا اللي يسو دعيه إن الله سبحانه وتعالى هوش عن